Scusa, ma Cocò. mi lasci a casa mi lasci a Ma casa Alex, come guarda che si fa? Alex è un winner. Che amico, come Guarda là. si dice a che sta mia? Carissimo, Sto io volevo quasi che si pensando chiamava anche io di Spire. Ma farti ogni un che si Spire, bel like, sto calcolando, carissimo, potresti anche hai lasciato a che sta la io. carissima, hai o Spire, o lo costo Guarda là, mola, su fatto ogni che si entra. bel bell'air che te lei da Maractai. Bel bell'air, tu sei bel bell'air che me gerta, bel bell'air che gavar fi an waie, ho io la wasse, bel bell'air che si le lere, adi che si le melid, gus ne melidi. Guarda là, Guski, sanca si il di chi bel vuole, bell'air come che te ne lei, la potrei hanno bel bell'air. così. Guski, in fattore di asco cadar, ma highway hanno così, highway. Ci l'ho un road a te, gli scoli hai. No, ora tu mi scusate. Camarade questo lo dove, camarade questo lo dove. Waka, waka, waikas, waikas, mai che carica ta, arrivo fuori camera da, nel va, scusate, fuori camera da. Guschiagi, no, waka, c'è, dove, occhi, c'è, qui, Alla temtema, afkina occhi, un qui, no dai occhi, afki sotto afki guardi. fart un Ma bel anche bell'erca. la haddà per l'uscita il ca alla cane vuoi anche adesso Samsung caga che te o afflanta e inizia araba afflè mi gartani che fili debiti il hiram il lo dico questo arre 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 Deco, ma pure arre avevo con una paia, Deco, pure avevo con una paia. lixdeeda lixaad aan qabaa saasaa u ekay gurigaygaan dhex fadhiya awlaadaan dhalayaan Sanka dharbaaxa intaa oon dhaqaaqooyo kuleege. maxan fadhigayga laygu soo adeega Dhagow, maxaa dhagow, ka furo, hadlaysaa dhagow, furo kaamerada, dhagow, furo kaamerada, dhagow, carab furo ha furta kaamirada musqushaan xunta eh oo ay samaysay kaamerada, thank furo you baayo kaamerada, furo furo dhagow. kaamirada musqul yahay musqusha kale aan jirinin in lagugu xaaro keliya istaheshaa in lagugu xaaro bisa istaheshaa Maaniga. xaarkaa in lagugu xaaro ilaa musqul baa tahay in lagugu xaaro keliya istaheshaa afma meesha kuma haysid afka aniga igu caynaysid abaay soomaali thank you afka aniga igu caynaysid ya waa tii hadda uu kaa sheegay samsam ay ku sheegtay inaa ilkalaadahay oo aad qiratay macnaha ila caytamaysaa look at me Meelahaasi iga daawada, tahay seegu ya tahay fiiri hooyadaa wata daaqadahana aan furanayn arag wariyaa arag wariyaa masquul yahay see aniga ii caynaysaa see aniga ii caynaysaa abbiye sinji kumaan mahdi kumaan cayin see aniga ii abiye caynaysaa landere igande green landere green kala aan jiro fiiri wariyaa saa weekahay dego wariyaa camera da kuma dhihi furo karo waa wariyaa amire kumahaye dego camera da dee furo loo ku dhe furtaa waa taneysu waa ha taa furto de furo camera da furo dego ninka camera camerada da waxaa wuu sari ku lahaa shaashar ma galto Faranga waa ta banaanka iskeente, banaanka iskeen dhego, furo. Oh Afka baba, ninka camera da. Allah Maxamed Ras. oh baba. Afka ninka illa bi kula shawas thank you ila ana baa Ana kumeel odaya ya qofka afkaaga odaya. forgetade afkaaga forgetade Shacabka odaya ya qurux badan. ma aladii rabbigay kugu dhacday arag naag baa ta futada ka isa war aniga waba ma dhahayo naag baa tahay futada dhidid kaa socdaa gobo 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 soddon siilaa leedahay soddon siil soddon siil futadiina way ku dhammaatay ku googo'day futadiina way ku googo'day Way. Koofiyadda iska sii bidaar ma leh. Cheap koofiyadda fiiri. Wadadu waa nin shidayne. Naa wuxuu shidan yahay male kan muxuu shidan yahay. Wallaahi waa nin shidan way dhego bisikaasi. Wadadu waa ku qabso. Ku qabso. Mar aan u yiraahdo ma dhigo isma leh dhego. Laga sawir ka saarate uu ku dulmiye sawir ka iska bedel next time. Wallahi sawir ka iska bedel. Wa wa laakiin ma ma faranga ka qurux badaa der gacali shacab oo soo codeeya. Aniga dumar ahay. Aniga dumar ahay. Aniga dumar ahay. Laakiin nin futada ka dhididaaya ee futadu ay qoyan tahay ee futadu dhubuq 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 dhubuq